hayso aniga afkaaga soo video gaarto kuugu jira hay haati waa ku daaya haduu kuugu jiray 2 day waay one day gudeed 24 hours gudeed video gaaga waa la baxaya hortaakii ka horeeyay oo idrisla la dhahay video yadeeda inta ka gurtay buu afcad wuxuu la soo fariistay wada dambacayn maayo anigana halka huda amon ee king ck oo meel xun ku sii socda iyo huda amon oo qaaday talaabo cabsi xoogan ku abuurtay king ck muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya xogtii ugu dambeysay dagaalka labadan shakhsi oo caan ka ah baraha bulshada iyo waliba waxa ku soo kordhay hadii ay tahay markii ugu horeysay oo xidiga tube aad soo booqatay nagu soo biir subscribe dhe channel keena gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtaa naga ilaabin horaan hadii aad nala joogtay waad ku mahadsantaa la joogitaankaaga like dhe muuqaalka gruubyada whatsapp iyo facebook inaad ku sii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa sidaan la wada socono maalmihii aynu kasoo gudubnay waxaa baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday dagaalka ka dhex qarxay huda amon iyo king ck king ck oo ka mid ah youtuberiska soomaaliyeed ku wada haysta subscribe-ka ugu badan xagga youtube-ka marka la eego waxa uu reaction ka bixiyey oo isdul taagay muuqaalo anshax xumo ah oo huda amon ay ku baahisay barteeda tiktok-ga huda amon oo ka mid ah gabdhaha soomaaliyeed ee marwooyinka haddana aan u dhaqmin qaabka marwanimada ayaa king ck uu karbaash kala dul dhacay isaga oo king ck muujiyey inuu yahay nin aad uga xumaaday gabadhaas iyo habdhaqankeeda islamarkaana waxa uu sheegay iyadoo la qabo in ay u dhaqanto sidaa in wax laga fiican yahay ay ahayd king ck reactionkiisa intaasi oo keliya kuma ekeen ee sidoo kale wuxuu isdul taagay dhaqan xumadan iyo saameynta ay yeelan karto wuxuu fariin u diray ninka qaba gabadhaasi huda amon oo uu yiri warxaaskaaga haddii aad adigu qabto maxay sidan u samaynaysaa miyaa lagu laqabaa runtii waa su-aal isweydiin mudan oo qof kasta in uu ka jawaabaa ay u fududahay laakiin king ck dad badan oo soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira ayuu reactiono intuu ka bixiyey ay isaga gaabsadeen qaar ay u soo jawaabeen ay soo aflagaadeeyeen qaar ay u maad celiyeen ay u qosleen laakiin huda amon wixii uu kala kulmay sidaa ma ahayn oo xaalka waa uu ka duunaa huda amon ayaa markii muuqaaladeeda reactionka uu ka bixiyey king ck durbadiiba waxa ay qaaday tallaabo xagga sharciga ah huda ayaa u yeeratay lawyerkeeda sida ay hadalka u dhigtay isla markaana waxay dacweysay muuqaaladii uu ka sameeyey king ck kuwa oo hawada laga saaray waxa ay sheegtay inay u awood sheegatay king ck isla markaana ck iminka wixii ka dambeeya uusan awood u yeelan doonin in uu kasoo hadlo muuqaaladeeda haddii mar kale uu kasoo hadlana youtubekiisa halka milyan oo subscribe haystaa hawada ay ku cuni doonto xaalka marka halkaas uu marayo dad badan oo sharciyaqaana ah oo youtube-ka si weyn ugu takhasusay ayaa u hiiliyey huda amon oo tilmaamay inay wado sharci ah ku taagan tahay barta youtube-ka haddii si sharci darro ah muuqaalkaaga gaarka ay u isticmaalaan waxaad awood u leedahay in shirkadda youtube aad ku dacweyso adiga oo soo bandhigaya muuqaalka lagaa faafiyey inaad adigu leedahay ama in lagugu jaa'ifeynayo islamarkaana caddeymo dheeraada ayay shirkadda youtube kaa doonaysaa kadibna caddeymahaas oo dhammaystiran waxaa lagaa qaadayaa guud ahaanba muuqaalkii la sameeyey oo qofkaas uu isticmaalayay king ck ayaa isaguna waxa uu si kooban uga hadlay arrintaa wuxuu sheegay inaan loo awood sheegan oo uu yahay nin sharciga si weyn u yaqaana laakiin isaga uu doonayay wiil lasoo hadlay inuu tixgeliyo islamarkaana ka codsaday in muuqaaladeeda uu ka saaro barta tiktok-ga laakiin xitaa barta youtube-ka isaga diyaar uu ahaa inuu ka saaro laakiin ay isbedeshay gabadhii oo ay soo fariisatay life islamarkaana ay tiraahday king ck waan ka adkaaday oo muuqaaladii waan ka saaray youtube-kiisa oo idilna halka milyan oo subscribe ay ku xiran yihiinna hawada ayaan ka saari doonaa haddii mar kale uu isku dayo in uu muuqaaladeeda soo faragishto waa kan king ck iyo weliba huda amon oo ka wada hadlaya ninba dhinaciisa qofba dhinaciisa iyo libinta uu sheeganayo halka huda amon ay hanjabaad kale oo hor leh soo saartay sheer gareeya cadaynta web waa kasii baxa arin mahallaay xataa xataa mahallaay nakris
انت ايسار حنيا سو هلكا اوسار سنساس وايا سا انتو لالا ويس مركو عايتما انا هكذا عايتما انا سانو اطورتا وضنو حنيا مرا ناقو يكو لاقي سكي عدي ناقو عنيا دوريا كباحي سوا مرا ايقو ايكو يالان وضنو سكي عالناقت سكي عالناقت او غاني هاي سيجي هاي انا ميل سارا اسوك ادي ليه دا سكي عالو اباحي سوا هاي بيبي انا ميل سارا اسوك ارمو داي ابا واكو احترامي واكا ساري احترام هدا ايغا ساري شالي مركا فيديو اغا سوق لسي او لغو صاوعي او لغو سوري عدسدي عددك احترامي لهيدو كساري لهيد يا يوتيوب بلو امو دا تغيبو لكن يوتيوب كاغا استيغر اوكي بيبي واكا لسكراف يوتيوب على امدي سلاما اقول لا لا واكا واكا قادا يا هل مر وحي ندفع يا هل مر لا يدفع اوكي هل مر وح سيستا يا هلو انت واحد دارتان واو جدنا طفا سكرين شوت كينا سكرين شوت كينا طفا سكرين شوت كينا طفا طفا هاي قدين بطولة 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 عكر قل قل ولي مر لبط وحق وصوها النساس لإهد مر سدحادنا كما هالله حاشا لله نولش شيدنا ايضا حروح نولش شيدنا ايضا حروح قفكو هيسا تماله كلي وحق الشيئون بس دميركا رجنمو دميركا صومالينمو دميركا والالنمو وحق وإفرايو وقفك استنا كسو دعيسا عقل جيسا تاسو اه والالغالي والو غبائس أستر أهبنا ما أهن أنا يوتيوبر أه أو شقدي إذا كبسنا يا هدي أنا شقدي إذا رياكشن كوده حشيله تاسو واحد عيب معها أباي ها حشى لله عيب ما سمعان واحد كوسو هاري مركا رياكشن كوسي سعنا ده واحد يسوع قرايا سيكي ولا هدي قبل كأهن كل واحد جرو هبيو ساس مينا I wanna see I where show me tonight awan kaso bilaaba wa raadiyebe wa raadiyebe show me naag la qabo show me itus naag la qabo itus oo qabil kan ashigeysana ana ku tusinaa ciyaarta bareej ina kaso dhig kan nirku miyeela dan bareej kaso dhigi way walaan nin qabil ma ahneyo waxaasna shaqadeeda ma aha